magaalada buuhoodle ayaa dhowaalaha waxaa isku weydaaranayay wufuud fara badan oo qaarkood ay ka tegeen somalilan, qaarna ay ka yimaadeen puntland. isla magaaladaasi buuhoodle waxaa hore usoo gaadhay wufuud ka socotay dowladda federaalk ee soomaaliya. haddaba muranka halkaasi ka taagani muxuu ku saabsan yahay? kaalintee ayayse ku leeyihiin hogaamiyeyaasha dhaqanku? warbixinta gaarka waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis. koonfurta gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxayna u jirtaa 240 kiilomitir halka magaalada Garow ee xarunta gobolka Nugaalna ay dhacdo. galbeedka gobolka Nugaal waxayna u jirtaa 270 kiilomitir. magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka Mudug waxay dhacdaa waqooyiga gobolka Mudug waxayna u jirtaa 200 kiilomitir. magaaladan ayaa waxaa ka jira ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada Puntland, Somaliland, Khaatumo oo laba dhinac ah iyo Soomaaliya. waxaana mas-uul ka socda dhinaca kale marka uu soo gaaro lagu soo dhoweeyaa maqaam sarreeya iyo calanka astaanta u ah maamulka uu ka socdo shakhsigaasi, iyadoona lagaga hortago meel ka baxsan magaalada. kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankaas oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka astaanta waa dhinacaasi ayaa ku soo dhoweeyay deegaanka, halka marka dhinaca kalena uu soo gaadho iyana lagu soo dhoweeyo oo loo sameeyo soo dhoweyntii hore oo kale. bishan aynu ku guda jirnay ee bilowga ah waxaa magaalada Buuhoodle soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami oo ka socda dhinaca Puntland. ana dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey. haddaba wafdigii uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland markii uu soo gaadhay Buuhoodle muxuu u sheegay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi? waxaan idin mahad celinayaa soo dhaweyn goboleed baad na siiseen, Allah haydin siiyo. anagu maanta markaan runta usha idiin sheegno waxaan nuu nimi laba shay oo keliya, waxaan nuu nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaan nimin. labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. luqaashiinii iyo isimadiinnina waa kuwa maalintii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo laba casho kadib waxaa isaguna magaalada Buuhoodle gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi. waxaana lagaga hortagay meel ka baxsan magaalada iyadoo halkaasi ay kaga hortageen kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka oo ruxaya caleemo qoyan sidii caadada ka ahayd tumayana durbaano iyo calanka Somaliland oo ay ku qaabileen wafdigaasi. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey kadib waxa uu isaguna dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi kala hadlay goob fagaara. waxa uuna u sheegay dadweynaha reer Buuhoodle, waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, mid aad daris ku haysataan, mid aad sokeeyo ku haysataan, iyo mid aad shisheeyo ku haysataanba waxaa wanaagsan inaad ku faraadaygtaan baan odhan lahaa. marka intaas aynu kaga nimaadno dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo bishan gudaheeda gaadhay magaalada Buuhoodle oo mid waliba uu sheeganayo maamulada deegaankaasi, ayaa haddana waxaa sidoo kale jirta in muran xooggan oo maamulada deegaankaasina uu ka dhex aloosan yahay dhinacyada Khaatumo Puntland iyo Khaatumo Somaliland oo laba garab u kala jabay oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo Mr. Agalule oo Puntland ku biiray iyo Mr. Cali Khaliif Galeyd oo isaguna ku biiray Somaliland oo mid walibana uu sheeganayo lahaanshaha deegaankaasi una arko inuu isagu yahay ka deegaankaasi ka taliya. haddii aynu milicsanno madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatumo oo hadda isu haysta inuu yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo oo gaadhay magaalada Garoowe waxa uu sheegay: Puntland mowqifka igaga aadan saasaan u fahmayna daashaada way ahay. Puntland waxaa naga dhexeeya wax aan la koobi karin. haddii ay tahay degaan, haddii ay tahay jins wadaag iyo dhalasho, haddii ay tahay maxaan furaa federalismka Soomaaliya oo aan kala fikir ka qabno, haddii ay tahay mas-uuliyadda deegaanada soo saraagaya caalamka,
dhinaca kale rofeser cali khaliif galeed oo ahaa madaxweynihii maamulka khaatumo oo isna hadda heshiis la galay dhinaca somalilan oo xaflad ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay wadahadallo laba sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta somalilan noo socday haddaanu khaatumo nahay wadahadalladaasuna meelaadu fiican bay noogu marayaan noomase dhammaan cidna marti uma nihin cidna magan uma nihin waxaanu nahay dad reer dhulkan somalilan la odhan jiray leh oo ka mid ah oo waxay mudan tahay dibudhisidda somalilan annaka oo miir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay yaa noo aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin dee waxaan rajaynayaa bal markaa dambe insha allah ama ka horba inaanu howlahan soo afjarro afkaartan siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha fikrada kala fog marka laga yimaado waxay sidoo kale arrintaasi saameyn xooggan ku yeelatay madaxdii dhaqanka ee loo igmaday arrimaha dhaqanka iyo xallinta khilaafaadka beelaha dib u heshiisiinta beelaha iyo sidoo kale dhammaynta xaajooyinka beelaha oo geed hoostii ku dhammayn jiray ayaa iyana waxa ay noqdeen dhinacyo la kala safto dhinacyada isku maandhaafsan deegaankaasi waa puntland iyo somalilan iyo khaatumo oo laba garab ahe waa kuwan qaar ka mid a isimada deegaanadaasi oo iyagu qudhoodu afkaar kala geedisan qabaa waxaanu caddaynay oo hore u caddaynay oo mar walba caddaynay oo haddaanu caddaynaynaa inaanaan somalilan dowladda lahayn wax heshiisa la gelin waxaan soomaalinimo ahaynaa iyo naga dhahayn iyo islaamnimo iyo deersnimo waxaan beesha caalimka u sheegaynaa annagu budlaan baanu wax wada dhisannay annagu budlaan baanu heshiis galnay annagu budlaan baanu wax la samaysanay laakiin maamulo aad ka baridaan wasiir ha nala siiyo ama ilaahay dukure agaasimo ha nala siiyo yaa hareeraha idinka xigay oo magan iyo marti loo ahaa ee waxaan idiin wadnaa maamul madaxweynaheedii idinku aad tihiin madaxweyne ku-xigeenkii idinku ah ee wasiirkii maaliyadda iyo ka difaaca iyo ka arrimaha guduhuba ay reer khaatumo yihiin meel walba waanu idin geynay oo waxbaad noqon weydeen khaatumo wan baa la sameeyey khaatumo two baa la sameeyey khaatumo three baa la sameeyey boocamo wan baa la sameeyey s s baa la sameeyey intaba idinkaa burburiyey garaadkuna markuu arkay dadkiisii oo burburoo kala tegey tasna reerkiisii buu iska ahay haddaad subax gadoodaan oo aad dareertaan annaga waxa weeye cimaamadahan sidano idinkaa leh laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan annaga nama eedayn kartaan laakiin annagu haddaan wax idiin sheegnay oo idiin sheegno adda berri ma dagaalamaysaan raasacanada qoryihii ma soo qaadanaysaan waa maya run baan idin sheegaynaa boqol kun oo qori baa yaalla haddii maanta laba reer oo dhulbahanti isku dhacaan magaalo dhan baa gariiraysaa ma iska saari karna aroortii nimankan waa maya mar haddaynan iska saari karin danteenna aan qabsanno annagaa soo ogaano buurtaa sayidkaan waxbadda keenno oo idinka ridi kari waayey annagoo khaatumo ah war beenyaynan isu sheegin beenyaynan isu sheegin ismaandhaafka dhinaca sheegashada magaaladaasi oo muran xooggan uu ka taagan yahay ayaa iyana sidoo kale waxaa jirta in mararka qaarkood ay soo gaadhaan wafdi ka socda dowladda federaalka ee soomaaliya oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyaga oo inta badan shacabka deegaankaasi u sheega in dadkani ay yihiin dad soomaaliyeed islamarkaasna ay yihiin dad ka mid a dowladda federaalka ee soomaaliya daba dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee durbaanka u tuma hadba ciddii u timaada ayaa ah dad ka arradan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo hannaanka iyo haykalka dowladnimo ee dunida inteeda kale ka janqaaday iyadoo aan la garan karaynin goorta ay garwaaqsan doonaan dadka deegaanadaasi oo ay garan doonaan waxa danta iyo faa'iidadu ugu jirto islamarkaasna kabaya adeegyada ay baahida u qabaan ee ka maqan matiw cabdiweli cabdixiis televishinka caalamiga Universal.